السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اصحابتي الغاليه قيمها اي قدرنت اي مدن وحال لي وقت وناكسن حلو وناكسن والوقت قيسا قد غبت واليك اشتقنا ومركي اوغوريس او ان هذا لو سو استاغو يوتيوب كيغا marka waxaan rabaa inaan idin ku hambalyeeyo bisha Ramadaan bisha qeyrka badan ee aan sugeyno inoo wada sugeyno inta soo sanaa sanadka aan sugeynay haddii inoo imaanayso waxaan leeyahay Ramadaan kariim Ramadaan mubaarak Ramadaan wanaagsan khayr iyo bashbash ilaahayna gaarsii ilaahayna nagu sameeyo inaan dhameysano ma sha Allah aad iyo aadna way idinku mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waa mahadsantiin sida sharafta badan aan ugu xirantay YouTube-keyga Ramadaanteed ilaahayna gaarsii tan ilaahayna nagu sameeyo inaan khayr ku dhameysano dadka dhamaan ku xiran YouTube-keyga waxaan leeyahay hambalyo Ramadaan kariim muslimiinta dhan Soomaali weyn meel kasta joogan si khayr badan u sooma insha Allah si khayr badan ku dhameysta ilaahay subxaana wa ta'ala naga yeelo kuwi laga aqbalo cibaadada oo amal wanaagsan la imaada in waxa raba asxaabteeda qaaliga wareemo no hayl jooga bashiir youtube kaga goorma ugu dambeeyay walaalkay qaali horta meshii la isla ogaawad kee ma tu faant xarunteeni ilaa wax soo noqo khiyaare bal iyo asxaabta qaaliga xalay wadan kaliya rabadaan un baydiin wadna oo markii ugu horeysa hadal u soo horistaaga youtube kaga hadalka dhamaa ay salaamaan oo ina xayliyo un balayga fatay asxaabta aad iyo aad u salaamaya dhamaantood اللي بحسن نقي وانك تقانين وكين بشكا ان شاء الله تعالى رمضان وحله رمضان مبارك ان شاء الله رمضان كريم لسه نوق برتين ان شاء الله وحياله صب انا اصوغنا ان شاء الله ان شاء الله استاجي او هذا الان هذا كان دد اسافر ان رمضان تو اوغو هبليه انتي اسلامه انتي مسلمينه انتي صوماليه اف صوماليه صومالي وين صومالي وين رمضان مبارك عباده الى هذيك اقبله ان شاء الله السلام عليكم انت كل مدان برامج كان برامج لما دو حاجه لي هاي نبت قليو مرحب يا هلال اهلا كيف الحال